الله نحرس وح حلي حافظ بندوين مجلد بلدوين لجود لي أي دروس على وسياد وكم إذا هذا لن يرد ما تبجات كوش قيسن جري مجلد بلدوين وحنا دل كفلي دبل يتوري كو بيسن ميت كمرحون كأي أمان تلكيني إسبيتال كجود مجلد بلدوين أجاسي ما إسبيتال كجود قبل كهيران دكتور سليمان عبد علي أي ورباهن تو حقيقي إذا مشد ويل كذا لن يرد وحنا وشيء إن مرحون كل جود لي توري alla gala dhacay qaybta sare ee jirka taasi oo sababtay in ugu dambeyn uu geeriyoodo maanta taariikhda 3 bishii 8 2020 ka waxa la keenay isbitaalka mid in dhalinyaro oo mid ah ilaa hadda waxa saaray saalada midka qolka midka uu yaala ninkaas wuxuu qabay dhaawacyo oo u dhintay midiyo oo u dhintay oo kasoo gaaray xagga hore qaarka hore maxaan ku raadayaa marka waxaan xaqiijinayna ninkaas oo dhimashadiisa inay jirto oo hadda u yaalo qaybta meedka ayna gaareen dhaawacyo kasoo gaaray midiyo lala dhacay oo xagga hore ah qoorta iyo dhinaca midiga wadnaha xaggiisa maxaa qayb sare ah la yeelay qaybta dambe maxaan ku raadayaa qoorta ah oo ka qabay ay ka gaareen dhib uu ka gaaray waa dhibkaas oo midi ah marka intaasan xaqiijinayna taliyaha ciidamada booliska degmada Baladweyn ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay waxaana halkaasii ay bilaabeen baaritaano la xiriira sida uu dilka u dhacay iyagoona sheegay in ay jiraan falalka dad lagu toonsan yahay oo ay ciidamadu ammaanka ku raajoogaan howlgallada ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa lagu soo qabtay mootadii uu lahaa Allah u naxariise ay durus calaawi siyaad bismillaah hala baray sagaalkii iyo markii waxa dhacday xaafadda Bunduwin ee degmada Baladweyn waxaa ka dhacay shil oo dhimasho yar darawal oo mootobajaadka ayaa waxaa lagu dilay aan ku shaqeeyay xaafadda Bunduwin gaar ahaan meel oo garoon sababtii lagu dilay iyo aan ku shaqeeyay cidii dishanay baaritaan ku hayna mootadii waa soo qabanay saaka ee arurtii baaritaan qabanay cadeymo kale waa soo qabanay talaafeydii iyo raadraacii wixii meeshii loo dhulka ku daatay waa soo aruurinay miidkii waa soo qaadnay isbitaalka keenay heelidii aan ku wareejinay isagana aan kuu sheegay mootadii ciddii soo waday iyo aan kuu sheegay ciddii falkaas geysatayna qaarna waa soo qabanay wuxuu qaarkii kaleetana waa daba joognaa ayagana waa soo dhammaystiri doonaa gacanta ku soo dhigi doonaa dowladda cabdiwaxiid maxamed aadan warbaahinta shabeelle Baladweyn.